باور قصص درب كان سارف تاني سركالة سارنا بجاج كان كله هو ميجاز قلاش هاي نتاعن وحيد دن أذي وحاي النخزن أذي بربورة النخزن رجلانو أي سارف تدرب وكل استوى سو جد جديد بجاج مع سارف وسو خطي سارف تاكل سو بدمع لكن بجاج تدربي ولا قلي أبقي أبقي halqof oo shacab ah ay ku geeriyooday sidoo kale laba qof oo mid u yahay janab boolis ayaa dhaawac culus uu soo gaaray kadib shil gaari oo ka dhacay halkan oo ah wadada afsiyooni ee magaalada muqdisho sida la sheegay gaarigan iga dambeeyay oo kamid gawaarida xamuulka qaada ayaa la sheegay inuu ka soo farin goostay dhinaca wadada waxana la sheegay in horey uu soo qaatay mooto bajaajtan oo burbur aad u xoogan uu soo gaaray gaarigan ayaa burbur aad u geystay gurigan oo ah guri aad u weyn sidoo kale waxa uu burburiyay ama uu galaafsay sida la sheegay laba mooto bajaaj iyo gaari caasi ah oo dad shacab ay saarnaayeen waxa falka halkan ka dhacay si weyn uga argagaxay dadka halkan ku sugnaa iyadoo qaar ka mid ah dadka goob joogayaasha ee goobtan markuu falka ka dhacay ku sugnaa ay noo sheegeen in ay arkayeen hal qof oo meed oo aad u burbursanaa sidoo kale ay arkeen laba qof oo dhaawac oo halkan laga qaaday qaar ka mid ah dadkii wax kala socday dhacda halkan ka dhacday ama falka shilka halkan ka dhacay ayaa shabeel la hadlay wadadaana mareen koode sida waxa u dhacay waxay tahay mootadan iyo wadadaana mareen moota saarnayn markaas hal mar waxaan aragnay macnaa gaariyan xoog soo socdo mooto qaatay mootada bis ma ma dhaxsanayn maamadana way ka dhax qeelis maamadana way ka dhax qeelis markii dambana way ku dhimatay say wax u dhacay buu shibaa ku dhacay sidoo wax u dhacay oo jeeda gaariyan sigoo xoog badan ku soo socdo mootada seed ku soo gashay cunug curiyan oo waa la qaaday mid dhaawacna waa la qaaday oo general asana maqal gaariyan sidaana xogtu ku maqlay laakiin darbiga gudaha waa fuulay gudaha gadaal meeda dhaxsaar laakiin mootada inta ku dhex jirto weli lama xaqiijin hadda meeshaan hal qof meed ah iyo hal qof dhaawac ah dhaawacina waa la qaaday nin jirnaal ahay sidaana xogta ku maqal gaariyaanu saarnay qofkii dhimashadana gudaha ku jiraa weli lama saabi hadda gurmada dowladda u fidinaysaa dowladdana si deg deg u soo gaartay kolay insha allah maxala musiibadan ilaahay meeshaan aanu u arkay mar dambe ilaahayna ma kulmay waxaa wax u dhaceen iyo waxaa horta masiibadan xag allah ay ka imaatay ma fahantay waxaan arkay xilli salaadan u socdo laberiyan ka imaaday waxa indhihii ay qabteen baawur weyn oo bajaaj soo jiidaayo oo meeshana jaam ay tahay baawurkii bajaajkii soo jiidaayo waxaan arkay bajaajka waxaan ogahay qof inaa iska baxay oo ordi ah indhihii ay qabteen baawurka si soo socday derbigan saariftaana sarkaala saarna bajaajkan kale hoomeygaas gadaashayna taagan wixii dhan adii waxay naqdeen adii burbur ay naqdeen sarkaalka inta saarnaay dhaawac oo yar yar iska naqday waa laga bixiyay laakiin gadaashaana hadda meet yaalo hal wiil aan arkin dhee kabteen oo intaan dhan ka burbursan oo intaan aan ka aqoonsan may wax kale meet ma arkin hooyo iyo caruurteeda la sheegayna may waxaas waxba ma ka jiraan bajaajka hadda laakiin dhagaxaan duusan inaas wax ku jiro laga yaabo wax kale oo hadda meet aan arki wiilkaas oo dhalinyaraha ah iyo bajaajka qofka saarnaayo waa ka baxay bajaajka hadda waa isku buusantahay waa dhintay waa burbursay ayuu ka dhalinyarada halkaasan taagnaay laami halkaasan taagnaay mooto feekoon abatay baawurkaanaan arkay oo mooto halkaas ku soo jiidaya arkay ma fahmino oo halkan mooto uu soo taraarixinaayo baawurkan breg laayaysa waa fahmi dalaalan oo baxay kadib waxaan arag mooto soo socdo oo saariftaaneta ogdooma saariftaan tabtii uu shaqeeyo sheris laakiin ogdoo imaaday baawurka breglaan uu ahay saarifta dabada ku dhiftay soo gudgudiyay bajaajka macaan saarifta uu soo qabtay saarifta ka soo badbaaday laakiin bajaajka dalbiga ula galay waaya meedii dhaawac maa arkay meedii dhaawacna waxaan ma arkin ilaa hadda meesha waa taagana laakiin macnaha dadku waxay sheegayaan in bajaajka gudi laakiin bajaajkaani waxaan arkay bajaajka inuu halkuus bas ninka mooto wada isku jiri ma arkin meed wax nis laakiin mooto ninka badaati oo wadawa ku dhex jira markaas in isku booyin kale ma arkin galaalan oo orda meeshaana guddoomiyaha degmada waaberi ee gobolka banaadir oo warbaahinta goobtan kula hadlay ayaa faahfaahin guud ka bixiyey shilka gaari ee wadadan ka dhacay ay gaarigan weynka ujeediinaa wuxuu dardaray mooto bajaaj iyo gaari saarif oo ni sarkaal staafkiis ay saaran yihiin meesha khasaarada meesha dhibka ka dhacay iyo khasaarada su ilaahna u yeesan alxamdulilah waaye hal qof waa shacba ku dhaawac ku dhintay sarkaal iyo staafkiisina oo gaarigan saarifka saarnaana way ku dhaawacmeen hadda waxaan ku jirnaa xaaladii oo iscaafkaan ku jirnaa oo gurmudkii aan ku jirnaa dhagaxaantan hoostooda rabnaa inaan qaadno oo ambaarno marka dadka hadda dhimashada waa hal qof oo dhimasha iyo labo qof oo dhaawace intaasa ilaahay noogu yasiray wixii kale waxaa oo faafaahin dib aadinka soo sheegi doonaa waxaan rabaa marka gurmudkii aa socdo gurmudkaa keeb qaadano aan isu gurmino gawaaridan dee maantaa ka hadlayn inay afar saac habeennimo ay socdaan
وهو قلتك وقواردنا وين كان معه المساس يشيل عن لكن سوى الله حساب تمدون إن شاء الله ترى في كم كوري جنيك مركا وحوا مصيبة ما شاء كده عادي أنا سكول منه تدك شعب قاعد رجعان تين لقى البور كان له قديو ويشان دلبنا قبل كان وانوي ما دين خلا لاسيه ترى في كده قرمت قبل كان وانوي ميت هاش إن إلى أنا في ذي هذا وكم كل سنة وتدي وصبي إحنا قاري وأكبر قاعد قاري وينا الحمد لله إلى أنا يسري مركا ما شاء مصيبة سامح الله تبارك وتعالى مدة وجود بحي خلاص بدي حكي قاعد سامح الله قاعد والله هذا بارست ترى في كده أيا هذا هواش كجرو أيها الساعة كل هذا الشغل هذا كقبسنا إن شاء الله هدول لأنه مركا وحي فاين دبا سو شيء دون هدول ما دام هذا حال قرب من الوجر أنا اسمي محمد صامني شبل التي في برتما عاصمة ده إنترنت بلاس وأذيك أي معاميش وكهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة